وفد وزيرا وكتيرسان دولة فدرالك سوماليا ايا مانت قاري دقمد بلد حاوة قبل كجدو وفدقان وحا هقا منه يو وزيرا دا قاشان لقا عدالة دا ايو ورفا فنتا ايا سوماليا وزيرا دا ايا مركورا وحا يكدقان قرون كديارة دا ايا دقمد دولو سوماليا ايا قبل كجدو وحانا كدب ايو سي قدبين دقمد بلد حاوة قبل كجدو هالكاس او اي كلا كل مين قيبها كالدوين اي بلوشادو كنول دقمد بلد حاوة قارهان قويسيسكي اي سامي سي لبعتادي كدلاتي دقالكي كدع اي دقمد هسيشاني لبعتنكي بشن قار كميدا اي هلادة دادكي هسامينتو اي كسو قارتي دقالكاس اي او غورين ورباهين تلاحظي marka waxa weeye horta geeridaas geeri xanuun badan oo fool xun oo murug iyo tiraayo lagu reebtay weeye oo aan la seexan waayay anaga shakhsi ahaan waan gamci waayay mana gam oo mana seexdo biyana igama degaan ilaahay baa iga marqaati ah mana gam oo mana seexdo horta dadkaas dhibkaas ay gaaray dadka gaarsiyeena ilaahay wuu yaqaan waxna kama qarsoono allah samri iman naga qodo siyo laakiin de dadka inta harteena waxay u baahan yihiin nolol iyo nabad inta iyo cadaalad inta dhimatay lafteedan cadaalad bay u baahan tahay inay helaan dad ku soo xadgudbay degmada iyo deegaanka iyo dadka oo aan la dagaalamayn dowlad iyo ciidan xiro ku jira ee magaalada wasiirada warfaafinta cadaaladda iyo sidoo kale gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna la hadlay bulshada ay kula kulmeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo halkaan nabad iyo barwaaqo iyo darisnimo in lagu wada noolaado ayay sharaftiisu ku jirtaa cid walba oo doonaysa system inay ku soo duusho waxaan u naqaanaa cadaw deegaankan dadkan walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo nabad ku noola in habeen madow lagu soo guureeyo marasta iyo masaakiinta lagu laayo waa dambi qaran cid walba oo falalka noocaan oo kala ku lug yeelatana cadaalad ayaa la waafajin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo waa la qaybsanaynaa murugada waa la qaybsanaynaa xanuunka qoyska sagaalka qof ahaan qof ka nooleen afar iyo toban hal qoys iyo qoyska shanta ah iyo qoyska kale saddexda dhammaan waa qoysa Soomaaliyeed oo reer Balad Xaawo xanuun baana keenay laakiin waa nagu sii laba jibaarmay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaasha Ilaahay baa u naxariisto dadkaas shahaadada ah ee gacanta ka xaqdaranay dishay qoysaskana Ilaahay samiriyay maana ka siiyo dhammaanteena Ilaahay samiriyay maana ka siiyo dhammaanteena intaasi kadib waxaa wafdigan ay dib ugu soo laabteen degmada Doolow ee gobolka Gedo halkaas oo markaas loogu diyaariyay maxaabiistii la sheegay in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo waxaana ay u jeediyeen hadalladan waxa la doonayaa dad ujeedooyin ku raacan leh iyo dalal shisheeye ayaa ujeeddo kale ahaa ujeedadoodii iyagu way gaareen oo ay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan laakiin idinku ujeedadiini waa arkaysaa maanta maalina ka fiicantiin ma jirto duur baa ku jirteen cillaa joogteen qadoodi baa ku jirteen baahi baa ku jirteen meel la rabo inaad ku dhimataan baa joogteen maanta waxaad joogtaan meelaa rabtaan aanu rabno inaad ku noolaataan inaad ku kortaan inaad qoysas iyo xaasas ku yeelataan inaad tababarro ku qaadataan inaad ciidan qaran ku noqotaan inaad dalka ku difaacdaan baa maanta joogtaan waxa oo hadda dhib ah haysta ma jirto mustaqbal ay leeyihiin wiilashii kale oo midigtay jooga waa wiilashii hadda dagaalka lagu soo qabtay way wasiirka cadaaladii warfaafintii iyo wasiir dowlahaba waa ka hadleen ayaguna waxay u imaadeen dowladooda dadkooda waa la soo dhaweynayaa waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay laga yaabo in ka mid ahoo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii lasoo galay fursad u noqotay waa laga yaabaa rabaa wiilasheeni Soomaaliyeedow gacan amaanad ku jirtiin kuwa aqligoodii shaqeeyay oo hor u yimid diiwaangelintoodii howlahoodii ciidanka qalabka sida way dhameystireen adinkan waxa la idinka rabaa damiirkiinni iyo dadnimadiinni inaad la tashataan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad difaacataan damiirkiinni uu shaqeeyo oo hadda kadib qalad noocaan oo kale inaan ku dhicin kuwa hadda duurarku ku jiro oo raba waxyaabaha noocaan oo kale ku fekerayo
waxaan u sheegaynaa inaynan biyo ka soo horeyn oo ciidanka Soomaaliyeed iyo awooddiisa iyo cududdiisa ka soo horeyso, lagana rabo in iyagana ku biiraan awooddooda ay ku biiriyaan, xooggoodana ay ku biiriyaan, ciidanka qalabka sida ay ku biiriyaan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.